wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdullaahi goodax barre oo 3 cisho howlo shaqo u joogay magaalada qaahira caasimada dalkani masar ayaa kulamo kala duwan la qaatay wasiirka waxbarashada, wasiirka tacliinta sare ee cilmi baarista iyo xogeeyaha guud ee jaamacadda carabta. wasiir cabdullaahi goodax barre oo uu weheliyey safiir cabdiqani maxamed waceys iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda ayaa la kulmay wasiirka waxbarashada masar iyo wasiirka tacliinta sare ee cilmi baarista dalka masar, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga waxbarasho ee ka dhexeeya labada dal. waxa uuna wasiirka tacliinta sare ee cilmi baarista masar uu ballan qaaday in ardayda soomaaliyeed ee deeqda waxbarasho ka hela dalka masar ay u fududeyn doonaan dalku galka, sida uu sheegay wasiir cabdullaahi goodax barre. waxaan la kulannay aniga iyo wasaaradda ku socda wasiirka waxbarashada oo inta waxbarasho iska soo qaadnay, mid tahay sidii dowlada wasaaradda ay shaqaynayeen, sidii muxuu ahaa tacliinta soomaaliyeed loo xoojin lahaa, hadday tahay tayada waxbarashada sida macalimiinta oo kale kormeerka oo ahaa inay naga kaalmeeyaan horumarinta manaahijta iskolaadka farsamo ee aan damacsannahay ee siyaasadda dowladda maanta ah. howlahaas oo dhan aan iska soo qaatay aan iska soo qaadnay sidii muxuu ahaa manhajkeena ay ku kaalmeyn lahaayeen, hadday tahay tayayntiisa iyo hadday tahay daabacaadiisa. Wax badan ayaan iska soo qaadnay, waana isla maalgelinay runtii aragti wanaagsan ayay ka qabaan horumarinta tacliinta Soomaaliya. waxaan uga mahad celinay macalimiinta masaarida ee hadda shaqeeya Soomaaliya, waxaana ka codsannay inay macalimiinta soo kordhiyaan. intaa kadib waxaan la kulannay sidaa ku waqati wasiirka tacliinta sare ee wadanka Masar. runtii wadanka Masar wuxuu ka mid yahay wadamada muslimiinta ama carabta ee wax badan la taro dhinaca waxbarashada. dowladda Masar sanad walba waxay nasiyaan 200 oo scholarships. waxaan kala hadalnay sidii taa loo kordhin lahaa, waxaan kala hadalnay sida loo fududeyn lahaa siyo. waxaan ka hadalnay arrin uu ahaa dhalinyaro oo 20 oo gaaray oo waxbarashada la siiyo, laakiin maalintiisa. Mowlid Xasan Cabdi Mowlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.